السلام عليكم داوديال هالكاني وا سومالي فيسيس هدي اي تاي بوقشادة دي كوباد فضلا سبسكرايب صار جنال كينا هاني ايلو بين كمبالي الكسياد ونقطة داودا كوباد موقالة هالكان سو جلينو لايك شير كومنتي لو داك اسحابت هذا كون سو دوادا موقال كالو عصوب anigu waxaan ahaa ruux aan weligiisa jaceyl soo arag dhibtiisa iyo dhibtiisaba balse jaceylka waxaan ka aaminsanaa inuu yahay naxariis iyo farxadaan dhammaaniyey markii aan adiga ku jeclaanayay aniga ma lahayn indho aan ku kala saari karo inaad ii jeceshahay iyo in kale waxa keliya oo aniga ii muuqday waa jaceylkaaga waxaan aaminsanaa sidaan aniga kuu jeclahay inaad adna ii jeceshahay waayo waxaad ahayd qofka ugu horreeyey ee aan aniga jeclaado weliba si dhaba adiga ima xumayn balse markii aan si xad-dhaaf ah kuu jeclaaday weliba aad ogaatay inaan ruux kale kugu doorsan karin ayaad wejiga cusub la soo baxday dulqaadkaagii wuu yaraaday xiisahaagii wuu nusqaamay hadalkaagii wuu isbeddelay iyo eray walba oo aniga ifarxad gelin jiray anigana murugadayda way badatay dadaalkaygii wuu laba jabbaaray si aan adiga kuu weynin wax walba aan u sameeyey waad isdhaami weyday aniga ruux la jeclaan karo ma ihi miya adigaan dadka kugu jeclahay qalbiga adiga u dawaa dokhuna ruux kale ma rabo malawaad iga didayo alla dareen bad iga qabtaa waxaan murti kugu dul furay haddaad igu diidan tahay mar baan kugu daalayaa haddii aad maanta sidaan ii xumaynayso maxaad shalay niyadda iigu dhisaysay maxaad jeceylkan iigu abuuraysay aniga weligii ruux ma jeclaan waad og tahay jeceylka adaa i baray mana rabo inaad iiga baxdo aniga inaan sikin ku waayo ma rabo adna wejiga ayaad ii beddelatay ma ruux la jeclaada ayaan u xumahay mise waxaadan ku qanacsanayn ayaan sameeyey aniga ma aqaano ruux aan adiga ahayn sida loola dhaqmo wax walba adigaa i bari waan ku baryaa sidaad horay ii ahayd ii noqo haddaad doontaa isoo wicin hana isoo xiriirin balse markaan kuu baahdo moobiilka igu dhegaysan wejigaagana ha iga qarin anigaa kuu baahan maanta weligayga uma malaynayo inaan kaa kaaftoomi karo adiga Mamar mo kama marme midik tade idi